horta magacaygu waxaa la yidhahdaa cumar ibraahim aadan. Waxaa kaloo la dhihi jiray cumar teetano, laakiin mar hore ugu dambeysa yaraanteeda cumar teetano la dhihi jiray. iskuulkan anigu waxaan uga baxay form 4, waxaan dhiganayay form 3, form 2 iyo form 3 iyo form, manaha fasalka labaad ee dugsiga sare, fasalka saddexaad iyo fasalka afraad ee dugsiga sare la yidhaahdo form 4, iskuulkan aan uga baxay. Waxaan ka baxay 1985. kelmadda cumar teetano, naanaysta cumar teetano waxay ugu baxday fasalladaas meesha ka soo jeedo baska hortiisa, qolka ugu soo sokeeya aan form 4 ka dhigan jiray. teetanadaasna waxay ugu baxday anigoo sharxaya cudurka teetanada oo biologiga beejka ugu dambeeya ku yaalo ardayda loo qaybin jiray, anoo sharxaya ayay cumar teetano ugu baxday, dad kalena ii wada yaqaanaan. marka iskuulkan hor taariikhdaas uu lahaa wuxuu ka koobnaa 7 fasal, oo 7 fasal ka koobnaa form 1-ka iyo form 2-guna waxay dhigan jireen galabtii, form 3-ga iyo form 4-kuna waxay dhigan jireen subaxdii. waxaan ahaa iskuul public ahoo de dowladdu leedahoo, iskuul dowladeed ahoo, aniguna kuma bilaaban ee ilaa 70-meeyada iskuul dowladeed ahaan jiray. xilli waxaan maqlay uu soo maray iskuul private inuu ahaa oo carabi iyo waxaas noocaas kale lagu dhigi jiray, laakiin intii dambe oo dhan oo aniga wax badan iga horreysay iskuulkan iskuul dowladeed ahaa. inay maanta marka dad sheegtaan aniga waxay ila tahay wax riyaa. hadda aniga maanta anoon aqaanin cidda hadda iskuulkan maamusho iyo iskuulkan xaaladiisa anoo waxbana ka ogeyn. markii la sheego layidhi dugsiga xamar sara inta la jijibiyaa dad sheeganayaan, anoo horta gurmad usoo baxay. dadka dhigan jiray waxaa ka mid a nin la yidhaahdo oon isku fasal ahayn, cabdiwahaab macalin nin la yidhaah, oo hadda safiirka dowladda u fadhiya inuu yahay rajina belgium, inuu yurubiyaanka wakiil ugu yahan u malayna, la yidhah cabdiwahaab macalin a ka mid ah ardayna isku fasal ahayn meesha inaga jira. waxaa ka mid ahay waxaan sheegi kara maahaba unamid arday tiro badan, hadda qaar badan oo ka mid ah jooga, nin la yidhah cali america maan la wadan arkayaba. iskuulkan waa iskuul dowladeed, dadkaa iskale, dad shacabu male, waa iskuul dadku iska leeyahay. waxaana anigu maanta aan aad iyo aad jirxumo iyo dhibaatay culays ugu aan fahmi lahay war ummadda soomaaliyeed oo magaaladan joogtay, iskuulkan adinkaa iskale dadku inay intu soo gurmadaan saacaddan bannaanka istaagaan ahayd. laakiin in inta qof iyo laba iyo inta lagu fiiriyo muran iyo dowladda ay gashamaa maxkamadda xugminaysana, waxaan anigu dhihi lahaa qodob waxaa la jira la yidhahdo 138 oo la leeyahay waxa la fulinaayo waa inay yihiin wax sax ah oo sugan. labadaas kelmadood fiiri, wax sax ah oo la xaqiijiyey sida loo xugminaya inay yihiin, isla markaasna sugan. booliiskana waxaa jira qodob 127 oo leh mar allaali shaqad kasood qabanaysaano hadday sharci kasoo horjeeda ha qabanina, haddii inta laydin yimaado laydin sheega qaladkeedana joojiya ha qabanine, ayaguna inay jabiyaan qaladi ku tahay, mar kale maxkamadu inay xukuntana qaladi ku tahay. marka kelmadii ahayd wax sax marka leeyahay iskuul inuu qof sheegto warqad la soo baxo wax dhow maaha, aaway ninka la yidhahdo garyaqaanka guud ee dowladdu inuu u doosa waxaan o dhan. marka meeshaanu waa iskuul dadka shacabka iska leeyihiin, qof shacabuna male, anaana waxaan ka qalin jabiyay dugsi sare anoo ah 36 sannadood ka hor. balada kelmadaas fiiriya, 36 sano ka hor aan ka baxay. marka aan ka baxay ka horna dadaa 19 iyo 20 sano aniga iga sii hor ka baxeen iskuul dowladdu iska leedahay iskuulkeenu, halkaan ka bilow ilaa meesha la yidhahdo derbiga inta ka dhexaysa. marka waa kaas. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. dadkaan akoonka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. akoonkaaga iyo mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. intaay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka.